aadku deemka rool ku leeyahayba laascaanood iyo ma jirto isagii baa laga saaray isagii baa meereysan iyo budlaan oo maxaan ku raaday ayaa caqabad imka ay caqabad ka haysataa inuu laascaanood soo galo hayna de waxa weyn xukuumad baa hawshaas u taala oo de waxay dambi u haysato iyo waxay ka yeelayso xukuumad bay u taala laakiin isagu waa nin dhulkiisa iyo dalkiisa imanaya labadan nin markaas sidaa darteed de horta waxay ka mid ahaayeen group ama koox midba dhinacu doonaha kaga jiro ama midba si sidoo doonaha ku soo galo waxaan odhan karaa ninka la yidhaahdo garaad jaamac garaad cali waxa weyaan wuxuu ka mid yahay ama ka mid ahaa ama uu caan ku ahaa qorshihii ama nidaamkii la odhan jiray alitixaad ayuu ka mid ahaa laakiin boqorku isagu wuxuu waxa geeyey halka ama taageero uu siiyey ragga iyo gruubka waxay nacaybshaha muuse wax kala ma ahayn isagu nacaybka muuse ayuunbuu ku gargaaraya ama ku taageerayaa ama ku garab taagnaa haddaba iminka maxaa keenay inay labadiini kala hadhaan waxaa keenay waxaan odhan karaa gruubkii ay la wada shaqaynayeen ee uu garaad jaamac garaad cali ka midka ahaa ee alitixaad ka soo jeeday gruubkaasi wuxuu bilaabay farsamo iyo nidaam cusub oo uu doonayo in uu ku qaato heshiis maxaabiistiina maxaan ku idhaahday doonayo in ay laisweydaarsado somalilan iyo nimanka halkaa maxaan ku aaday de ownarka ka ah ama hogaamiyaasha ka ah ee alitixaad waxay doonayaan ama nuxnux baa iminka socota waddaday doonaanba haw soo maraane in iminka hawshii laga heshiiyo oo maxaabiistii laysku soo daayo maadaama ay taasi timi waxa weeyaan boqorkuna dee hawshii uu isagu uu ku raggan ku taageeray waxa uu ahaa inuu muuse la fashiliyo tiina way shaqayn weyday muuse waxa weeyaan dee dowladnimadiisi iyo madaxnimadiisi wuu haystaa waxbana iminka dhibaato ahoo haysataa ma jirto garaadkuna wuxuu doonayay inuu sayid cabdulla xasan ka noqdo maxaan ku idhahday soo gobolada sool iyo sanaag inta uu deegaanka ka yahay inuu ka noqdo sayid cabdulla xasan oo kale oo sidii uu sayid cabdulla xasan saalixiya uga noqday maxaan ku ahay hogaamiyaha koowaad ee keliya ee talada laga qaato isaguna inuu alitixaad iyo intanay ka taliso ka noqdo ama gobolladan uu ka noqdo cidda keliya ee kaga amar ku taagleysa ama amarka laga qaato waxau iminka arkay garaadku inay tiyaduna soo ururtay oo isagiina xubin uu noqday hawshiina wax badan laga siin waayey markaa wuxuu samaynayaa kicin iyo inuu dabeetana dadkiisii iyo qabaailkiisii uu garaadka u ahaa uu ku dadaalo inuu sameeyo inuu kiciyo oo aanay maxaan ku aaday isaga ka tala goosan ujeedadiisunasna waa intaa suldaan boqorka wuxuu sheegay inuu hargeysa imanayo bal imaanshiyaha boqorka adu sidaba kula muuqata wallahi hargeysa waa magaaladiisii waa dalkiisii waa dhulkiisii waxa weeyaan hadduu dembiile ka yahayna xukuumad baa hawshaas u taala oo de waxay dembi u haysato iyo waxay ka yeelayso xukuumad bay u taala laakiin isagu waa nin dhulkiisa iyo dalkiisa imanaya kumayaal dembiilayaalabaa yimaado de inta qaarna la xidho horeba waa kii isagoo dembiile loogu tirinayo imanaye la xidhaye dabeetin la sii daynayey dee waxa weyaan waa dhulkiisa waanu iman karaa xaqna wuu leeyahay inuu yimaado haddii la xidhaye haddii la cafinayaba waa dalkiisa taasoo cidna uma diidi karto.